garoonka ciqaal ee caasimadda Hargeysa waxaa maanta soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay dalka waftigan waxaa hoggaaminayay hogeyaha guud ee maaliyadda xisbiga kulmiye ee dalka Ingiriiska mudane Axmed Cismaan Aadan iyo xubno kale oo ka kala socday dalka Ingiriiska mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye ayaa soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga kulmiye Cabdiraxmaan Hariye iyo mas'uuliyiin kale oo xisbiga kulmiye ka tirsan ayaa halkaasii ku soo dhaweeyay taageerayaashan xisbiga kulmiye. Mahadnaqayaa dhammaan dadka faraha badan ee xisbiga kulmiye ee suluwinta wanaagsan u sameeyay xubnaha guddiga fulinta iyo laamaha ee u yimi inay nagala qayb galaan kampeynka intiisa dambe. Waa dhiig cusub, waa dadkii xagga xisbiga howlihiisa ka waday, waa dad iminka xaaladdan ku jirna wax badan ka bedeli doona. Oo alxamdulilah rabbil caalamiin ah, garoonkii Ciqaal International Airport oo aynu kusoo dhaweynayno guddidii kampeynka ee UK oo xubno badan oo miisaan culus ku leh xisbiga kulmiye iyo halkoodii halkanba gobolka Maroodi Jeexba ay maanta halkan ay ku sugan yihiin inoo soo degeen, iyagoo ay kusoo beegmeen maalintii xisbiga kulmiye kampeynka u lahaa oo aan imika ka soo dareenay gogooyinkii xisbiga kulmiye gobolka Maroodi Jeex uu ka kaambeyn garanaya ama ololihiisa uu ka muujinayay. Waftiga ka yimid UK aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaad la kulanteen waqtigii ugu muhiimsanaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey baad la kulanteen kampeynka xisbiga. Xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa dalka ayay laxa jeclan weyn ka qabtaa, ummadina sidaasay u laxa jeclaynaysaa. Waxa weeyaan run ahaantii Muuse Biixi Cabdi waa nin taariikh wanaagsan oo qaranka runtii lagu aaminayo. Waxaan ku soo dhaweynayaa inay ka mid qoon taageerayaasha xisbiga kulmiye gobolka Maroodi Jeex, iyadoo howlo badan ay sugayaan inay ka qayb galaan muddo dhammaadkii doorashaduna ay gaaban tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa dalkoogii hooyo kusoo dhawaada an leeyahay xisbigiinii kulmiye kusoo dhawaada isagoo dal iyo dibadda maanta magac iyo muuqba ku leh. Waxaa iyaguna dareenkooda iyo sida ay u arkaan soo dhaweynta loo sameeyey ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo degay garoonka diyaaradaha ee ka socday xisbiga kulmiye. Waxaana yidhaahdeen horta waanu anagu wafti ballaaran baanu ahayn, waxaanu ka soo kicitaynay dalka Ingiriiska, waxaanu doonayna inaanu ka qayb qaadano ololaha doorashooyinka insha allah. Hawlo badan xagga waanu ka soo qabanno liifletadaas aanu soo sameyno waanu sidnaa in kolleydee in hawl bayna sugaysaa waanu la soconaa xaaladaha guud in lagu jiro xilli maaragtay in maanta aynu olola u lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga ee uu hogaaminayo Xariir Xirsi iyo dhammaanba martidan kale ee sharafta leh runtii ee juhdiga badan geliyay inayna soo dhaweeyaan bahda saxaafadda, aqoonyahanka, odayaasha dhammaanba iyo hablahan sharafta leh ee halkan nagu soo dhaweeyey. Intiinaba waxaan leeyahay jasaa kumalaha khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ani waxa weeyaan shaqada kulmiya qabtay waa ogtihiin inaan codkiinu idinka qasaarinayo, inaan si fiican maskaxdiinu u shaqayso, caadifadii iyo qabiilka iska saartaan, laakiin ay noqoto kampeynkiinu inuu noqdo maxaa waddanka udu dana, because waxa idin ummadda u dana ayaa idinkana idin dana. Xamed Xuseen, Star TV, Hargeysa.